baramjke dhadooyinka caalamka farkama ad ar akore nodesi kastaiyo mee kaaga mqisaakagaanduni dadaaimale aan ku bilaabo bastuurkaan ugu horeysiiya wacaalaha dhinaca dulaansiyad tobanaan kun oo ciidamada ukrain ah ayaa la sheegay sida wargeeska new york times dalka maraykanka uu sheegaya inay kala dhuunteen ragguna ay ka cararayaan inay dagaalka galaan new york times ayaa ogaatay in dhallinyarada wadanka ukrain ay ku daaleen dagaalka dabada dheeraaday ee dhimashada faraha badan keenaya iyadoo taratarab ay dagala gu dhacaaan inta badan wdagalau kadacadhulay dadkagoortii reysa ka qaxeen isla markaan sacabka ku yeryataas aan laisku turaynin marka layskaga horyimaadoewyoktimeayaa warrka ay qortay waa ku tilmaantay ina haatan cadaatay in inta badan raggu ay ka cararayn waaa loo yaqaan qafaalka ciidanka loo afaalayo taasay ku tilmaamtay in haatan xukuumadda kiife ay ku adkaatay inay dib u abaabulaan goorsii horreysay ayay dowladdu waxay aad u isticmaali jirtay warbaahinta bulshada ayadoo alkaas laga tiri jiray wilgooyin iyo sidoo kale maansooyin dadka lagu dhiirigelinayo gaarahaan dayarta dayar farabadan oo jibaysnaa markii hore ayaa aad dagaalka oga qayb qaatay laakiinse waay kutima daga mid lagu daalayo daba dheer islamarkaana meel badan oo lagu gambado aan lahayn taasoo ka dhigan hadeerta dadkan ku daalen wa imaanaysaa ayadoo dowlada dalka ruushku dhinaca kalena ay ku eedeysay maraykanka inuu marmar ka dabesa marba gidaar madaxa ku dhufanayo kadib marka ay ku eedeeyeen in uu haatan weerer kusoo qaaday waaxda dhinaca laabka iyo tikhnolojiyada ee loo yaqaana caspiski laab kaaso ay ku tilmaameen in maraykanku uu raadinayo inuu dhammaan shaqooyinka dalka maraykanka oo dhan uu dhexgeliyo ayuu yirahdeen dhinaca warwareynta safiirka dalka ruushka ufadhigay magaalada washington antoni antonoff ayaa uga digay dowlada maraykanka inaysan gebi ahaanba dadka indhaha aysan qaban ee bedelka ay ka shaqeyso ayay yidhahdeen wax wax ku oola oo soaia dowlada cuoba ayaa ku dhawaaqday inay kusoo biirtay ololaha ka dhanka nidaamka sanuniyada ee lagu dacweynaya islamarkaan ay garabiyo gaashaan unoqon doonto xukuumada ayy yidahdeen falasti sidaay ku dhawaaqday cuba waxay sheegeen inay haatan ay garab iyo gaashaan u yihiin maxkamada cadaaladda waxaa ka dhici doona international court of chustice c j ay noqon doonto mid ay tallaabo ka qaada sida uu sheegaya wasiirka wasaarada arimaha dibada ee dalkaasi warmurtiy usoo saaray wegaedulqaadan karin dambiyaa dagaa iyo wlibadaamaa foosha xu e niaamasnabwa cadensa taageerada leaad kale ejoogta osio ada mar iagbadatgacia ji auq da reer alstina joojiyodhaqanxumaagumeysiga adoonsigabarakicinsioole ciqaab wadareedka dadka ay gebi ahanbaysan qaadi karan taasoo aysan ahayn in meel ka mida dunida maanta laga aqbalo sidaadaraadee cuba waay kusoo biirasa wadamada kalee hideysan kuwaaso goorsii waresa sabaabuley hogaamisa koonfur africa ee kal nagaragua colombia liibia meldevis egypt ama masar ireland pilcam dalka turke iyo sidoo kale chili si aanu garab iyo gaashaan ugu noqonno wadanka gudoonka ino a ee koonfur arica oyagu sida balada guusha ayaa lagu yiri tani waxay muujimaradae sia usoo koobmayso

madaxweynaha <muchas> dalka maraykanka ayaa markii ugu horreysay u jexen jexay dadka maraykanka aan ahayn ee forenereska ah kuwaasoo uu sheegay kolkii ugu horreysay in ardada wax ka barata jaamacadaha maraykanka ee udbudooyga fiican haysta aan dib looga beri doonin dalka isla markaana ay noqon doonaan kuwo la sii wado waxa uu ugu yeerhay in la siiyo sharci uxuu iri green card ayaan sii doona laakiinse mar dambe ayaa drobo ka dhashay maadaama dadka taageera aysan maqli karaynin dad wadanka dabadiisa ka yini doona axsiinana dabeedna war murtiyed uu soo saaray hanaanka maamulkiisa ayaa lagu sheegay eeorolihiisa maamula in gebi ahaanba la rabo warkayna kala cadeeyo caroline liifit oo iyadu afyeen u ah ayaa waxay tiri madaxweynaha warkiisa waxau ahaa ardayda aan xamaas taageerin ee dabada ka yimid islamarkaana aysan ku jirin ayay tiri kooxaha argigixisada ah ee muslimka ah ayaa la taageeri doonaa iyo kuwa aan maraykanka nibcayn oo aan maraykanka baraha bulshada ka caayin ama dowladda maraykanka amka caayan bay tiri macnaha maraykanka aande radiyin sidaa daraadeed waxay sheegtay in kuwaas ay noqon doonan kuwa la siiyo green cardka iyo sidoo kale kuwa ay la rabo lakin waxay tiri inta kaleodhan dib baa loo celi doona dowladda uganda ayaa ku dhawaaqday in airport caalamiya oo aada u weyn istraateji ah

guddiga loo yaqaano sharje chamber of commercy an industry ay go-aansadeen inay garoon weyn ee ka dhisaan aagga loo yaqaano kidobo national park ee waqooyi bari ee u dhow xuduuda wadanka kenya sidaas xafiiska museveni ayaa laga sheegay goorsii horeysay ayaa waxa uu sheegay mid kamid xubnaha sarsare dalkasutega imaaraadka carabta ee gudigaasi maamula cabdalla sultan al oweyzi in ay sii wadi doonaan barnaamij aada u weyn ay ku dhisayaan ayuu yiri meel gaadaysaa kun iyo afar boqol iyo afartan iyo laba iskweer kilometres kuwaaso uu sheegay inuu noqon doono mid ka midan goromada ugu waaweyn dadka qaarkood ayaase ku tilmaamay in ay aaggaasi gorsii oresi ka buuxeen xilbaaxyo bahalkan dheer loo yaqaano geriga iyo sidoo kale

warkooaawar uray yirwa hmawgla kacaanka ayyihiinkua barakaysan ilaalsan sidoo kalena mas-uuliya iyo waajibaad abanair anaani ooamarsrabeeaya ku timaamay in dowlada canada iyo aqalooda te cnadia oom ay gebi ahaanba waxyaalaa ay sameyna aad u waaweyn isagoo eega in dowlada anada ay ka shalaayi doont waay sameiamargu rsaa aragtidii ugu horreysaya dadka hogaaminaya ayaa layidhi doorashada dhici doonta toddobaadka dambe ee wadankan ka dhici doonta irael siday wararku ay sheegayaan ilaa iyo hadeerto waxaa hoggaanka ugu horeeya ee uga cadcadhaya ninka loo yaqaano saciid taliili saciid jaliili waa mid kamida dadka rubcadaaga siyaasadeed horena waxa uu u noqday madaxa guud ee amniga qaranka dalkaasi ama golaha ugu sareeya wuxuuna sidoo kale inbadan hogaaminayy wadahadaladii dhinaca hubka nucliyarka ah wuxuuna ahaa mid kamida dadka aadka u fahsan siyaasada arrimahadabada dalka waxaana haatan la sheegay inuisagoo boqol kiiba labayo labaatan uu ku horreeyo aragtida ilaa deerta la qaaday halka qofka kusoo xigaana oo ah kalibaaf oo ah afayeenka barlamaanka isaguna oqolkibasagaal toan waxaa kusoo xiga markaas qsatoan dcan waxay aada isgu soo dhow yihiin ninka la iad bese shikikyan oo isaguna bqolkibsal tanafar dhibic ay tahay halka ragga kale uu kamid yahay kasi sahdi hashimi ay aada u hooseeyaan iyo ninklaa sakani iyo waliba buru mahamed d raggaasi ay ilaaxad أي ذمية وعذين تا أي إني استيل أتكب شاب لواته وحنا بدري دورنا مدحوني لا مضي وضن كسي بايدن أفلق هذا حجر أيو أركه هذا الك

وقولنا نحصل أيو شايف فعفين توركوا حقي إنك لست ححقها وحق الندى فلما تين تا يصدق لك هذلستا ورتكها مرة برضو فهم كوقف كي يكرق أنا لا مرة برضو أفكارهاسي ونومهم أما